أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويذل الله الظالمين، ويفعل الله ما يشاء. إلهي ما محل سبحانه وتعالى نقد إسلام نغسو كل مي دين إسلام ك وامد الدنيا وابغي ما حبا إلهي نور لك يا هي سيلاهي سبحانه وتعالى وقحصي قران كيسا إن الدين عند الله الإسلام. إلهي سبحانه وتعالى مد الدين لغي غانا مد إسلام كوي مركا إلهي ما محضا إسكالنا وافجيي إنا نقرنو غيب كمدا أهل الله إلى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. انت أكدم إن شاء الله ولا يلحقوت لقلي إنا والله مسلمين تا إيمان كله إننا إن شاء الله تعالى وقف إيديو انتي عن شقده هي دتك مسلمين تانو شقين هي دتك كربيسنا دباتيسنا إلهي سبحانه وتعالى دبك كسو قاضي إلهي وقاضي السبب تيدا أيا إن شاء الله تعالى دتك مسلمين تانا الله وداقو أيا نقو عن صدي إلهي سبحانه وتعالى وهو قدري مالما الماكم لأن لك أنا قبرير أو كتمي مغلا وجر كينيا إن صار من عقدك الصبح ذي إن مرك أنا حاوله هو يدد يا ذرك يد وحالك يعني قيبتي عن جوجي كنت على مغلا بوساسو دتك مسلمين تا مارتي إن إلهي وقدر يين يكوها في مادن قران كإلهي سبحانه وتعالى مرك أنا قبل عيدا ما نت لك يعني بقى إلهي حكم دقيقتك اللي سارة قرآنك دبعا دينا وحاكي قيلي جن يبحانك رياضة يسحر أيها قبضا مسلمات دا كدواغي مركانا يأنسي شاقنا ينوها ننجعل وحاوي قفك مسلم كاي مركا شادين تقفك كجرا للك الماء حقه اللي قفك مسلم كاي علاجين أيها إنو يرادو وامحي محاتهي وحاتهي شاق إن سانا مارتي مركا وكودا واغو الشيطان كي كذاب كاهاي بين لها قبضا صوهيد ميدا يدو إندالا لغسو ودي مغاردي لغكياني أيدو إندالا لغكياني مغاردة بوستاسو كدبنا يدو إندالا لسوفري سي قبتي قرانكا مرا لالي مركا قرانكا كوب اللابي وحاكا هذي جنيو شيغانا يين مارتي لسوو كي شي yeenin insiya oo sheeganay inuu gabadha ayada sixray ee dabadeedna uu yahay mid jacal markana uu maartay u sameeyay sixir ee dabadeedna jinnigaasna uu yahay jinnigi sixirka la socday gabadha jirkeedana soo galay indhaha imaartay ayaa ka turnabeelay jinniga wal iyaadu billah subhanallah ilaahi ay naga koriyo aniga iyo adinkaba insha allah taala. مركا مركو ساودا واقعي بحكم كويري قبلها مسلم هذا جرك هذا يستقبح نكي سحر كهانا وحوي وحكم كويري له وتوب كان وإلهي كعبسو وقبلها من هذا جرك هذا كل جرتنا يستقبح بحكم كويري طب إذا قرآن إلهي بحكم كوي إلهي سبحانه وتعالى إن إلهي قدري jinniyadii gaalada ahaa ee gabadha muslimada ku soo duulay ilaahay subxaanahu wa tacaala in maxaanku yiraahdaa maaragtay oo maaragtay ayaadka maaragtay sida ayadda la yiraahdo waistarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi muusa musadiqan lima bayna yadayhi يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجيب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. إن إلهي سبحانه وتعالى وهو قدري إن محاك هذا سورة الأحقاف آيات الصلاة لا تناد مارت آيات كجرتاء إن أواها يد جنّيها ممارد الشهدين تهادي إن عبتاي إن أنكو أغريو دابد أن إلهي سبحانه وتعالى الشهدين تي قبرنا مسلمات دا خجرتي
waxaawey markiiba way qayliyeen waxayyihiin waxay u yimaadeen bay sheegeen inay u kaalmaynayaan sicirkaas gabadhaana indhaha ay ka tuureen. Marka gabadha muslimadda waxaan weydiiyey wax maaragtay dhakhtar miyaa la geeyey, maya yidhaahdeen hooyadii cadarkeed baa soo kaxeeyo. waxaa maaragtay loogu talagalay in qur-aanka ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ilaahay maaragtay ku shaafiyo. dabcan waxaa dhacday in dad maaragtay in badan qur-aan la saaro, laakiin ilaahay ma qadarin in maxaanku rashaadiinta ay dhawaaqaan oo si ay u hadlayaan ay u hadlayaan. wuxuu yidhi waxaanu nahay annaga jin baa nahay oo gaalo ah, gabadhaana maaragtay ninkaas sixray ayaa annaga wakiil u nahay. iyadoo shan sano jirta ayuu leeyahay maaragtay shan sano ayuu jir daris baanu ahayn shan sano ayuu jirtaan arkay markay soo kacdeen waxaa yidhi gabadha halaygu daro, dabadeedna waa maaragtay waa laga diiday buu yidhi. markaana sixir baan u sameeyey gabadhaana waxaa weeye siyaasaan kusoo galo jinnigaana maaragtay aan maaragtay ugu soo dalbaday. marka wuxuu yidhi ilaahay baan u tooba keenayaa, mar dambena uma noqonaya, qof dambena ma sixrayo. jinnigii ayaa waxaa ku yidhi ma islaamaysaa, diinta islaamka ma qaadanaysaa? haa bay igu yidhaahdeen. waxaa weeye tawxiidka ayaan u qabtay, ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuu ilaahay qadaray in maaragtay jinnigi uu islaamo, ninkii isaga ahaa ee saaxirka ahaana maaragtay ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiisa way furan tahay. maaragtay aan rajaynayo inuu isagan ilaahay u tooba keenay. sidaa awgeed gabadhii muslimadda ahayd ee jinniga uu ku jiray ee sicirka lagu indhaha looga ridayna waxaa weeye indhaheedii ilaahay baa ka saaray. isla maaratay isagoo jinnigii iyo sicirkii ayagoo ku jira ayay ilaahay indhihiisii maaratay indhihii gabadhii uu ilaahay u soo celiyey. dabadeedna waxaan ku yidhi gabadha muslimadda isaga baxa, jinniga islaamayna haddaad ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u rumaysay waxaad haddaa meesha muslimiinta jinniga ay joogaan. ninkaas saaxirkaana waxaan ku yidhi ilaahay haddaa u tooba keentay toobada ilaahay way furan tahay, markaa mar dambena qof muslima ha sixrin hana u dhowaanin. dabca walaalayaal, gabadha iyada ah aad iyo aad ayay u cadibnayd. waxaa weeye waxaa indha tirina waxaa weeye qof maaragtay weyn ma ahayn, qof dhallinyaraabay ahayd. waxaa weeye cadowgaas ayaa maaragtay indhihii ka riday oo saamaynna ku yeeshay, markaana ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka saaray. gabadhii waxaan ku yidhi maarkaysa waa maxay waxa gacantaydan tusay waa maxay baan ku yidhi gacanta. markaasay waxay igu tiri waxaa weeye waa shan furood baa maaragtay ma meesha ka taagan. markaa sidaa awgeed ilaahay subxaanahu wa tacaalana gabadhii waxaan ku yidhi ilaahay baa ku caafiyey, ilaahay baa midka wax caafiya dadka, ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ku mahadinaysaa. gabadha iyada muslimad bay ahayd, muminadna way ahayd, oo ilaahay subxaanahu wa tacaalana khayr badan baan gabadhaas ilaahay uga rajaynayaa. waxay tidhi ilaahay baan maaragtay ku mahadinayaa alxamdulilah. waxaa halkan ayaa taagan, waxay tidhi hooyaday baa taagan, hooyada ayaa kaloo kula socday, ninkaana waa adeerkee bay tidhi. marka ilaahay baa dadka iyaga masaakiinta ah u qadaray in ilaahay subxaanahu wa tacaala indhahooda u soo celiyo, oo maaragtay gabadha muslimadaana ilaahay kurbadii haysatay ayay ilaahay ka fayday. bal maanta waxaad miisaan saartaa adiga qof adigoo maaratay adiga bal ka soo qaad kaa nool ee komtiga soo qoraya ee barnaamijka fiirsanaya, haddii labadaada indhood maaratay shaydaan uu qabsado ee maaratay indhaha lagaa tuuro maxay kula tahay? bal inteebaad cariri dareemi lahayd, inteebaad dhibaato dareemi lahayd, maxaad maaratay is oran lahayd? waxaa weeye ma jeclaan lahayd indhahaagii maaratay in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku furo? jawaabtu haa weeyaan. gabadha iyadan ilaahay baa shaafiyey, ilaa iyo maanta waxay ku sugan tahay magaalada wajeer ee maaragtay deegaanku ah. waxaa weeye indhaheedina way qabtaa, ilaahay baana ma hadda iskale igu furtay gabadha muslimadda ee aadka u kurbaysneed, kurbada haysay allaha iga fayday ayaa ma hadda iskale, ilaahay oo adigaa ma hadda iskale. alxamdulilah uma alxamdulilah, ilaahoodaa ma hadda iskale subxaanahu wa tacaala. markaa qof walba muslima waxaan leeyahay qur-aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dawo u yahay baad jirka iyo naftaba waxaa dawo u ah ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. waxaa weeye sidaan horey u aragnay ama aan ugu kalsoonnahay ilaahay ama maxaanku yidhahdaa maaragtay dadku maaragtay
in hadalkan maarta aan iri maartay aha xabad madaxa laga dhufto haddii quraanka lagu dawoobi waayo wax kale maaha walaalayaal waa quraanka kalsooni aan ku qabo maaha hadal maarata hadal aan dan ka leeyahay ama maaratay dad muslimiin aan ku dhibaya maaha waxaa weeye kalsoonida ilaahay ku qabo weeye marka waxaan ula jeedaa walaalayaal qofka muslimka isagaa isugu filan ilaahay inuu ku kalsoonaado qalbigiisa nadiif ka dhigo si ilaahay subxaanahu wa tacaala markaana ilaahay u daweeyo maxaa yeelay qof muslima oo indhihiisii la ayaa ilaahay ugu furtay jalla jalaaluhu hal qof maaha oo laba qof maaha oo saddex qof maaha oo afar qof maaha oo shan qof maaha oo lix qof maaha oo todoba qof maaha oo siddeed qofna ataa maaha walaalayaal yaa labaatan kor bay u gaarayaan rag iyo dumar waxaa ilaahay qadaray indhahoodii inta qur-aanku aan ku akriyo inuu indhahoodii ilaahay usoo celiyo subxaanahu wa tacaala inta la duubay waa in yar waa todoba iyo shan iyo laga yaaba ina youtube-ka ay ku jiraan laakiin intaan la duubin ayaa ka badan qofka markaan qur-aanka ku akriyo ayaa lasoo istaajiyaa markaas kadib ayaa maaratay waxay ku jiraan ay hadlayaan markaasuu ilaahay shaafiyaa subxaanahu wa tacaala marka walaalayaal kalsoonida qur-aanka qofka hadduu ku qabo waxaa weeye ummaddu maanta ku argagaxaysaa dadku waxay maanta la yeecban yihiin qofkan indhahala see buu qur-aan ugu dawoobay ninkan qur-aanku akriyo see dadka ugu dawoobaan ya kaalay naga xog waxaa ilaahay na siiyey bal adi intaad maaragtay ilan wax kale ma samayn kartid waxaa ilaahay na siiyey qalbigeennay ku jiraan qofka muuminka wuu fahmayaa laakiin qofka daalimka ah ee u bareeray qofka inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa meel ugu dhaco waxaa weeye isagu waa wax la garan kara weeye marka ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska le shaqada muslimiinta dadka soomaaliyeed aan u hayo ee habeen iyo maalin aan u taaganahay ilaahaygaan addoonka ugu ahay baa ilaahay ku xamdinayaa subxaanahu wa tacaala ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala qof walba oo muslima oo maaragtay qalbigiisa uu hagaagsan yahay ee ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ilaahay isku akriya ama lagu akriyo ilaahay inuu shaafiyo subxaanahu wa tacaala marka walaalayaal insha allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynayaa gabadha muslimadaana ee reewo jeera ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taama allaha siiyo cudurka indhala-aanta ah ee shaadiintu ay sababtayna ilaahay ka dulqaado waxaa lagu jiraa shahru ramadaan baa lagu jiraa ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala dadkii muslimiinta ahaa ee tobankaa beri ee ugu horreeyay soo soomay ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigood inuu dhaafo ilaahay subxaanahu wa tacaala tobankan dhexe ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa inuu ilaahay dadka muslimiinta ah dhammaantood ku daboolo oo cudurradaa faafay iyo waxaa muslimiinta wareeriyey iyo karoonka la sheegayo iyo midkaa lagu sheegayo maxaanku yidhahdaayey ee covid 19 ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaahay naga qabto jalla jalaaluhu ilaahay asmaadiisa suusuuban ayaan ilaahay ku baryaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ilaahay asmaadiisa xoogga badan ee awoodda badan ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkaas iyo mid kale oo soo socda iyo mid kale oo soo socda iyo midka hadda joogaba ilaahay ummadda muslimiinta ka shaafiyo insha allahu waa muhiim weeye qofka muslimka inuu maxaanku yidhahdaayey dadka dhaqaatiirta ah maaratay hadalkooda uu raaco oo faraha la dhaqdo waxaa weeye asbaabta lama diidana laakiin waxaa weeye insha allahu tacaala qof walba muslim waxaan ku waaninayaa in maaragtay dhaqaatiirta maaragtay aqoonta u leh hawshaas in ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay hadalkooda qalbigiina ilaahay geliyo maxaa yeele wax dhibaataa ma wadaan ee waxay leeyihiin waxaa weeye wax ummadda u dana weeyaan marka allah kuwii ku camal fala allah naga dhigo insha allahu dadka muslimiinta dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maa sha allah